hadday shil tahay dadka kale oo dhan ay qabsan leh. Annaga keligeen wax naga faquuqay dadka kale oo dhan waa wax lisma ogyahay oo u baahan in la ogaado, bankana loo soo saaro, dadka oo dhanna la ogeysiiyo u baahan. Koonfur galbeed ahaana taas ayaan u fadhina. Hadday dhici weyso marka, hadday dhici weyso marka ugu horeysa waxaa naga go'an inaan ciyaar dambe oo ay nagu casuumeen, nagu marti qaadeen xiriirka kubadda cagta federaalka iyo maamulkan gobolka Banaadir, lagu qabanayo gobolkan Banaadir, aysan koonfur galbeed ka qayb qaadan doonin. Waan u xaqiijinaynaa waxyaalaha meeshaas ka dhacay wax aad waxa waaye colaad abuur abuuri kara yahay sakuur qabti aflagaadadii cayda meeshaas ka dhacaysay. Arrintaas waa arrin siyaasadeysan, wixii shalay meesha ka dhacay sidaas ayaan u aragnaa annaga. Maxaa yeelay ereyada lagu dhawaaqayay ayaa waxay ahayd koonfur galbeed farmaajay taageersan yihiin. Hadda waxaan leeyahay reer Muqdisho koonfur galbeed oo dhan kadib ciyaartii 3:30 ku soo dhammaatay ee u dhaxaysay koonfur galbeed Soomaaliya iyo gobolka Banaadir waxaa dhacay rabshado lagu weeraray kooxdii koonfur galbeed Soomaaliya ee laga badiyey iyo taageerayaashooda. Dhaawacyo aad u badanna waa loo geystay, kuwaasi oo isbitaalada loo jiifiyey. Haddaba arrintaasi ayaa saameyn culus waxa ay ku yeelatay siyaasadda iyo weliba dhinaca arrimaha bulshada, gaar ahaan siyaasiyiin aada u badan oo ka hadlay arrintaasi oo uu ka mid yahay wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada ee koonfur galbeed Soomaaliya oo shaki geliyey in ciyaaro dambe koonfur galbeed Soomaaliya ay kasoo qayb geli doonto oo gobolka Banaadir ay qabanayaan. Sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaana ay ku tilmaameen in arrintu ay tahay mid siyaasadeed oo aysan ahayn mid la xiriirta dhinaca ciyaaraha iyo weliba kooxihii kala badiyey. Laakiin middaan hadda koonfur galbeed lagu sameeyey waxay na tusaysaa inay ahayd qorsho toos ah oo lagu faquuqayay si toosna loogu bartilmaameedsanayay ciyaartooyda iyo mas-uuliyiinta ee koonfur galbeed ee sanadkan ka qayb galayay tartankan ee loogu talagalay nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Fariinna u ahaa in Soomaaliya ay horay u socoto in loogu diro dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Runtii arrintaas annaga waxay na tusaysaa inay ahayd arrin aad u nasiib darro ah. Taageerayaasha koonfur galbeed shalay dhibaatooyin fara badan ayaa la gaarsiiyey, hadday ahaan lahayd soo gelitaankooda garoonka iyo ayagoo garoonka ku jira waxaa lahayaa fiidiyowyo ciidamada qaar ka mid ah oo runtii qasaas ku ridaya ama quriya maaragtay ku cabsigelinaya taageerayaashii sida xamaasada leh ugu sacabtumayay xulkooda si ay u garab istaagaan. Sidaasi la mid ah ciyaartooydeenii oo salaada maqrib kadib kasoo baxay garoonka si jaamka markuu yaraado ay u soo aadaan hoteelka, in loo fariistay iridda VIP-da iyo xarunta saldhigga booliska meel u dhexaysa, weerarna lagu qaaday oo toos oo bareer ah. Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno sida aan aadka iyo aadka aan ugu murugaysannahay ka maamul goboleed ahaan waajibaadkii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee federaalka ah ay nagu casuumeen inay waajibaadkooda kasoo bixi waayeen. Maxaa yeelay ciyaartooydeenii shalay 5 qof ayaa ka dhaawacantay ilaa xalay tualif ama saqda dhexe 12 habeennimo waxaan kula jirnay isbitaalka Digfer. Xiriirkii kubadda cagta federaalka ee dadkan soo casuumay halkan keenay, hal qof oo nagala soo xiriiray ma jiro, hal qof oo meesha noogu yimidna ma jiro. Waxaa kaloo nasiib daraa maamulkii gobolka Banaadir oo ballan qaaday amniga iyo suurtagelinta tartamadan inay si nabad ay ku dhacaanna waxay soo Facebookooda ay soo dhigeen si gaara gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda post aan u aragnay inuu yahay marhabaabin la marhabaabinayo ummadda Soomaaliyeed iyadoo la leeyahay gaarigaas waxaa ku qornaa astaantii maamulka gobolka Banaadir. Wax la weerarayna waxayba ahaayeenba ciyaartooyda maamulka gobolka Banaadir, taasoo ah arrin aan sax ahayn. Gawaarida basaska oo dhan isku calaamad ayay leeyihiin, dadku wax martigelidayna waa gobolka Banaadir, ciyaartooyda saaran ee calanka watay ee astaamaha watayna koonfur galbeed ay ahaayeen. Wax qarsoonna ma ahayn shalay dhibaatada meesha ka dhacday. 18 qof oo shacab ah oo taageerayaasha koonfur galbeed ka mid ah, dhallinyarada kuwa ugu firfircoonaa taageerayaashii dhiirigelinayay calamanka meel walba la taagnaa wareegayay ee ku jiray garoonka
runtii arrintaasi waa arrin aada aan uga xumaaday noqotay. Arrintaasna nala sheeg waxaa iskale oo runtii dayacay dadkaas waxaa waaye amnigoodii waa maamulka gobolka banaadir. Waxaa nasiib daraa ilaa ay hadda maamulka gobolka banaadir dhalinyaradii falkaas loo geystay ma u tegin isbitaalkeena ku jiraan. Waxaan ka rabnaa maqdhowan ka rabnaa runtii waa arrin aada u foolxumooda, waa lagu dayin karay, waxaasoo kale wax lamida waa la samayn karay, laakiin waxaa waaye dhulkanaa sii dhici lahaa. Aad iyo aad aan ugu xunnahay arrintaas. Laleeyahan waxaan usoo jeedinaa maamulka gobolka banaadir uu u weyn yahay duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka banaadir. Runtii asagaa dayacay amniga cayaartooydaas. Waxa waaye waxyaalaha meeshaas ka dhacayna wax aad waxa waaye colaad abuur abuuri karay ahayd. Sa ku warqabtid aflagaadadii cayda meeshaas ka dhacaysay in dadka dhagxaanta lagu tuurayo oo waxa waaye oo bulsho dhan oo kusoo talagashay waxa waaye inay dadkaas maxaa la helaayaan ahayd. Hadday markaas ay ku haysan lahayn waa ka sii garnaan lahaydo in dhagax kugu soo dilayo oo maxaa la lahay dhibaato kugu wado in la fiirsadana ma ahayn. Runtii aad aan ugu xumahay, waa nasiib darro waaye. Waxaan dhaliishaas u jeedinayaa maamulka gobolka banaadir. Wixii hadda ka dambeeyana waa ka fiirsanaynaa
هو عيارها إن هنتي هديش أمي جدا ما نقالين وعيار فيدي إن أنقصوا دقي نمر لبعض وهو كل أنا ملاحظ ودنا كان هاي حلبانة دي كونفوق قلبي قصوا جدي أنا هاي وحنا أرجع صدق عشان هنا ومدحونها ما هو كونفوق قلبي يوم ملاحظ ترى كونفوق قلبي وأرين هنتي أبا إن مقدم أي سنة عين لقوا ولا تشرب وهنتي هذيب ماشي أي سنة أمانكي عيار فيدي دمان قالين oo hadana dibki loogii saadana aan loo garaabay inuu xal leh laga daba tagay waxa way waxa calaam su'aal aan noosaarin arintaas waxa ka fiirsanayna aad ilaala waxaan waxaan cambaareyna falkii shalay toola ka dhacay stadio konis een falkaas oo ahaa mid lagu beegsaday ciyaartoydii koofur galbeed iyo taageerayaashoodii een iyadoo gacan loo la tagay rasaas lagu mad qaada ee noolo lagu tuuray la dhibaateeyay dadkii yani ciyaarta yani ee taageerayaasha u ahaa koox galbeed iyo ciyaartoydoodiiba in la waxyeeleeyay iyagoo bastii saaran ciyaartoyda in lagu daltago la waxyeeleeyo taasi waxay yani daliil u tahay in amnigii iyo mad qaada sugitaankii ee garoonka in aan in la beelixiyey oo mataqaana baylax laga dhigay ayay taasi caddaynaysaa waxayna arrintaasi tahay arrin loogu talagalay in lagu dhibaateeyo shacabka taageerayaasha u ahaa iyo ciyaartoydii koofur galbeed in lagu waxyeeleeyo ayaa loogu talagalay marka waxa waaye iyadoo xilliga kalabuurka lagu jiro dalka amni mataqaana buuran uusan lahayn in dad tiradooda intaasi la eg tahay meel la isugu keeno ayaaba markii horeba qalad ahayd iyadoo taa ay qalad tahay ayaa haddana falal kutalagal ah oo lagu beegsanayo ciyaartooydii koonfur galbeed iyo taageerayaashoodii ee meesha ka dhacday arrintaas waa arrin siyaasadeysan wixii shalay meesha ka dhacay sidaas ayaan u aragnaa annaga maxaa yeelay ereyada lagu dhawaaqayay ayaa waxay ahayd koonfur galbeed farmaajay taageersan yihiin hadda waxaan leeyahay reer muqdisho koonfur galbeed oo dhan ma wada farmaajaysano farmaajo ma wada taageersano waxa aad u disheen dhallinyarada sportista ma ahan wax sax ah maxaa yeelay farmaajo haddii cabdicasiis lafta dheereen uu taageersan yahay shacabka koonfur galbeed ma wada taageersano farmaajo maxaa yeelay waad ogsoon tihiin farmaajo waxa uu noo geystay dhibaatadii uu noo geystay xasuuqii uu noo geystay isagoo noo adeegsaday ciidamii itoobiyaan ah musharixii shacabka lasoo afduubtay ilaa iyo hadda uu xiran yahay waad la socotaan marka inaad noo dishaan koonfur galbeed waxa ay taageersan yihiin farmaajo waa arrin aad iyo aada loogu xumaado runtii oo aan la ogolaan karin wixii shalay meesha ka dhacay abaabul ayay ahayd waxa lagu soo talagalay ayay ahayd taas waxa noo caddaynayso ilaa iyo daqiiqadan aan hadda hadlayo madaxda xiriirka kubadda cagta soomaaliyeed iyo gobolka banaadirba kama ayan hadlin dhibaatadii ku dhacday ciyaartooyda koonfur galbeed iyo taageerayaashoodiiba iyadoo weliba yacni warar aada u xunxun la leeyahay ayaan maqalnaa social mediaha marka waxaan cambaaraynaynaa falkii shalay toole dhacay lagu sameeyey lagu beegsaday ciyaartooyda koonfur galbeed iyo taageerayaashooda iyadoo loo aaneynayo koonfur galbeed farmaajay taageersan yihiin darteed in loo waxyeeleeyo loo dhibaateeyo ciyaartooydii koonfur galbeed iyo taageerayaashooda aad ayaan aga xunnahay reer muqdisho waxaan leeyahay war hanoo dilina cabdicasiis lafta dhareen ayaa farmaajo taageersan dartiis hanoo dilina ilmaadeeryaalow dhibaatada idin haysa oo farmaajo idinku haayo mid ka weyn ayuu annaga nagu hayaa adeega ayuu noo keensaday oo si walba lanoo waxyeelayaa ciidama itoobiyaan baa nala duldhigay annaga idinka dhibaato badan reer muqdishow marka waxaan idin leeyahay ilmaadeeryaalow hanoo dilina cabdicasiis lafta dhareen ayaa ayaa taageersan farmaajo dartiis ha u dilina shacabka koonfur galbeed waxaan idin leeyahay shacabka koonfur galbeed waa shacab soomaaliyeed walaalihiin ah ma wada taageersano